بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتين إيدلكين بميل كستو دونيدا aan naga daawanaysaan halkani waa warbaahinta Tog Heerar daawadayaal caawa waxa aan wareysi la yeelanayaa Naasir Cumar Cilmi oo ah producer ama ikhtiraacay sidii uu sameyn lahaa film hore aan geyga Soomaalida uga dhicin runtii filmkani maaha filmadii ama riwaayadii caadiga waa filmadii sida la ii sheegay aynu ka daawan jiray Hollywoodka bal kulay Cabdinaasir iyo filmkan wixii ku dhaliyay goortu sameeyay iyo hawlahaas oo dhan wareysiga ayeen ku soo qaadan doonaa iyo goorta uu dhameystirayo fadlan hadaba intayna barnaamijka hore u sii galin waxaan ka codsanaa inaad subscribe tirado channelka ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan haddaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dhe channelkana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina share gare waad ku mahadsan tahay Cabdinaasir ku soo dhaw wareysiga marka hore waan ku dhawahay walaalaad waan ku dhawahay kulay intayna bilaabin barnaamijka wayna hore u sii gelin waxaan jeclaan lahaa bal horta barnaamijku waa barnaamij baaxad weyn intayna gelin waxaan aad u jeclaan lahaa in Cabdinaasir waa kuma goorta dhalatay halkaad ku dhalatay bal taariikhdaada kooban si daawadayaashu ay inoola wadaagaan aad baad horta Cabdiwahaabna mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo Tog Heerarba anigu Cabdinaasir Cumar Cilmi waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1970 18 May waxaan mararka qaar iraahdaa waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliland 18 May dhashay baba ayaa ka mid tahay anigu Naasir ahaan waxaan intii dambe waxbarashada ku soo qaatay magaalada Muqdisho oo aan u gurnay waqti hore waqtigii dagaaladii sokeeye dhaceen oo ka soo noqonay intii ka dambeysana Hargeysa joogay oo Hargeysa intii dambena aan waxbarasho ama shaqo inta baan Hargeysa ka watay professional kaygana waxa ahayd howlahayga media runtii waa de ku filan ayaan maanayaa oo inuu dheeraada ahmiyad badan ma sameynayso haddaan wareysigayga aan guda galo waxa la ii sheegay in aad sameynayso film oo aad ku guda jirto sameyntiisa filmka oo si la sheegay in aad ka sameynayso hawlgal kamid ah hawlgaladii ururka SNM ay ku soo galeen magaalada gudaha Hargeysa kaasoo ahaa miiska saraakiisha waxaa hogaaminayay mujaahid Ibrahim Koodbur Ilaahu naxariistee waxaana lagu furanayay mujaahid Allahu naxariistee Cabdilaahi Askar ayaa lagu furanayay bal horta filmkaas ma jira horta waa si wanaagsan aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad chance noo siiso inaan naga wareysato filmka iyo sidii ku bilaabmay iyo waayahan la soo marnayba filmkaas waa jira filmkan horta muddo uu socday filmkan oo imka muddo ugu yaraan imka 3 sanadood iyo badla 4 sano uu socdaa oo ama qoritaankiisa ha noqoto ama ururintii sheekadiisa ha noqoto muddo ayuu socday imka intii aan filmka wadnay waa 3 sanadood 3 sanadood aan filmka wadnay filmkana kaligay maan ahayn anigii waxa filmka wadnay nin kale oo saaxiib nahay oo la yiraahdo Maxamed Xaashi oo isaguna waa cameraman waana soo saaray fiican runtii waa nin dhalinyaro oo fikir ahaan iyo qaabka uu u fikiro aad uga duwan tahay dhalinyarada maanta joogta waa nin dhalinyaro runtii waana nin aad oranaysa isagoo dibadda u tegin haddana aqoonta uu leeyahay soo saarista muuqaalada quruxda badan leh aad la tacajabayso markay dadka dibadaha ka yimaada ama dadka ajaanibka ay la kulmaan ay runtii u aqoonsadaan iyo yiraahdaan xageed wax ku soo baratay ninka iyo aniga ayaa farta filmka wadna filmkan waxaan lagu dhaliyay horta wax waliba wax meel bay ka yimaadaan iyadoo ay tahay in taariikhdii la soo nooleeyo haddana waxaan lagu dhalisay dhalinyarada reer Soomaaliland haddana kala jeeda iyo waqtiga ay dhalinyaro ahaayeen saraakiil ahaadaan dhalinyaro ahaayeen dhalinyaradaasi reer ma ahayn ninka marka loo eego dhalinyarada reer Hargeysa waxay reer walba way lahaayeen waxay u wada kaceen inay halgan galaan
inay isku duubnaadaan inay dhinac wada jeedaan sida maanta dee kuwan iminka kala jeeda ma ahayn filinkan aan kugu soo noqday filinkan muddo 3 sannadood aan wadnay waxaan ka bilownay meel hoosaan ka soo bilownay waa dareemi kartaa adigu marka filin la sameynayo oo filin aad doonayso inaad kula tartanto filmaanta caalamka laga sameynayo iyo halkaan joogno waa dareemi kartaa dhibaatada loo soo marayo filinkan qaab noocee ayaa u sameynaysaa filimkan maadaama filinkan horta waxaan doonaynaa inaan kula tartanno filmaanta Hollywoodka laga sameeyo oo waxaan doonaynaa inaan Hargeysadii hore soo noolayno oo magaalada Hargeysa dee maanta waxba kama jiraan laakiin in Hargeysadii hore la helo in technology-ga la isticmaalayaa ay tahay ka ay isticmaalaan maanta qalabka aan isticmaalaynaa maanta dee waa qalab aan u aragno inaan uu yahay qalab ku filan in aan filinka sameyn karayno filinka intiisii badnayd horta marka la yiraahdo 50% waan sameynay filinkii oo torture-kii waan sameynay waxaan sameynay kale muxuu ahaayay sheekadii filinku dee marka qofka looga sheekeynayo iyo markay filim tahay way kala duwan tahay sheeko waxa laga yaabaa inaan ku dul maro 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo ku noqoto oo aad iska yar macaasto 10 daqiiqo kaaga sheekeynay laakiin markaad film daawanayso filmku wuxuu matalayaa waa xaqiiq dhab waa wixii dhacay oo aad si run u sheegayso oo aan been kuugu jirin dhinacyo badan baan isla eegnay waxaan eegnay waraysiyadii laga qaaday inkastoo aanan dee Allah u naxariistay aanan soo gaarin Ibrahim Kodbur laakiin waraysiga Cabdullaahi Askar waxaan isna aan haysanaa kii Cabdisalaam Turki waxaan haysanay kii maal kadib iyadoo saartay haddana waxaan helnay kii marwadi Ibrahim Kodbur oo aan halkan noogu timiyay ilaahay qajisaysiyo oo soo doontay oo kadibna aan runtii waraysi fiican ka qaadnay qaabkii wax u dhaceen oo waadax iyadoo waraysigooda hore jira haddana qaabka u dhaceen muddo waxaan ururinaynay marka qaabkii filinkaas u socday xogtii baan ururinaynay waxaan raadinay in aan helno dad kale oo idinka caawintaba kasoo dad kale oo dee barnaamijkan howlgalkan ku jira inaan raadino waxaa naloo sheegay nin isna la oran jiray Cabdullaahi Cabdi Ciid oo isagana caynaba jooga waan raadinay isagana waan soo helnay isagana halkan waan ka salaamay Cabdi Ciid wuu yimi wuu soo sharfay isaga laftirkiisa wax badan buu noo iftiimiyay filimka marka la sameynayana dhowr qaybood baa loo sameeyaa qayb waa documentary oo dee waa wax taariikhi qof ka sheekeynayo waa sheeko oo kale waxna waa sidii wax u dhaceen marka waxna waa taariikh waxna waa wax iska mal awaala marka kani waa sheeko dhab oo dhacday maaha mal awaal marka mal awaal aad sameynayso waa adaa iska ikhtiraacay waxa doontaa sameyn kartaa laakiin sheeko dadku og yihiin oo dadku ay ka wada dharagsiin marka aad doonayso inaad sameyso oo dadkii aad u soo bandhigto way adkaanaysaa inaad wax badan ilaaliso oo khalad xitaa oo galo wax badan ilaaliso sheekadii in badan baa dadku hayaan marka waa in sheekadii la hayay waa in film laga dhigaa filimka aad sameynaysaa marka waa in uu muuqaalkiisu ahaada muuqaal dadka cajab gelinaya waxaad soo bandhigaysaa waa inay anshaxa iyo akhlaaqda waafaqsan yihiin waa inaanad been ka sheegin Allah u naxariistay intii badnayd marxuumiintaasi waa inaga wada hooseeyaan waxaaba sii nool waa ina maal iyo Cabdisalaam Turki iyo Ciid saddexdan nin baa ka sii nool intii kale way dhinteen marka waa in horta muuqaalka cidda matalaysa muuqaalkeeda waa inuu noqdaa qof bulshada sharaf ku leh ama aan de xumaan iyo dad nin lagu tiriyay aan ahayn way qofkan aad matalaysaa xulashadeeda kliftirkeeda dhibaato ah qofkan matalaya Cabdullaahi Askar waa inaad haysataa qof aftahan inuu yahay qof dadku jecel yihiin inuu yahay qof wanaag lagu yaqaan inuu yahay dadku waa isweydiinayaan maadaama raggii dhinteen sidee loo ayay dadku raggii markaa dhintay ragga ku matalaya waa inay noqdaan wadad bulshada akhlaaq ku dhaxle hadii laakiinse bari la arko ninkii oo aan wanaagsanayn qof walba ka xumaanaya qofkaas qof ku matalay marka waxyaabihii culayska nagu kordhiyay bay kamid ahayd filimkan markaan hadaba ku sii sharaxay imika filimka waxa imika dhameystiran 50%
laakiinse kontonka hadhay wuxuu u dhigmaa 3 meelood ayuu dhigmaa waayo waxaa hadhay intii storygii sheekadii iyo guriga dhexdiisii iyo wixii iyo socodkii yaraa way dhamaadeen laakiinse waxaa hadhay waa actionku suuq sariibad baa ku jira suuqa ku jira oo ay soo dhex marayaan waa shaygii marka lagaaga sheekeynayo waa halkaasay soo mareen baa lagu oranayaa halkaasay mareen meeshii waad garanaysaa adigu ay mareen marka waa lagu sheegay meel heblaayay mareen meesha heblaalayo maxay tahay marka lagu yiraahdo suuqay soo dhex mareen suuqii waa inaad heshaa oo aad garanaysaa marka waxaa ku jira 150 qof oo suuqiya suuqaas marka maxaa suuq wad garanaysaa waa suuq khudradii lagu iibinayo caanihii lagu iibinayo hilibkii lagu iibinayo dukaamadii khudradda laga iibsanayo dhuxushii lagu iibinayo caanihii lagu iibinayo everything waa inaad dhamaystirtaa waa inaad suuqa adigu aad dhamaystirtaa marka kharashkeeda iyo dhibaatadeeda leedahay haddii uu kaa khaldamo siinkaasi waa inaad berrina ku celin kartaa berri kharashkii aad gashay waxaad qashay ugu yaraan 10 neef oo ariyaad qashay oo geel iyo ariba leh 10 neef aad qashay برينا وين أنتي لايك قشايل أنتي هلي بكي بريت ماشي مسؤولي جيس وين أنتي صاركتها خطرة دي شلي تتعلي خطرة الله مداودة إنها صاركتها واحد سك إلى نيسا إن قفك صوص عضاء شلي تو سينكا كوتشري هالكا كوتشري وين أنا بمانت برينا بركلا عن حلنين دركي لميدا قفك هالكا فدي وإن يربك آخذ أنت كمان أنتي بدون سنة كويسة أنتي وأنا سيدي وكلام فدي واحد هو بريتو marka dhibaatada kharashkeeda oo aad u badan ayaa horta filinka raajisay iyo anagoo doonayna filinkan inuu noqdo filin taariikhdiina soo nooleeya aan ka qayb galno tartanka adduunka aan kaga qayb galno oo London Festival insha Allah aan doonayna inaan filinka kaga qayb galno waan aaminsanahay inaan top 10 ka ku soo baxayno filinkaasi markaan sameeyno codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo khibradda inankaan ku sheegay maxamed xaashi uu leeyahay waan aaminsanahay in filinkaasi aan top 10 kaan soo galayno marka top 10 kaan soo galno filinkaasi laba way noqon doonaa in marka anagan ay yiraahdaan filinkan dib baan u sameeynaa qoladan Hollywoodka oo waayo iyagu malaayiin bay gelinayaan annagu hadda kharashka inta aan marayno kale qalabkan iibsanay ugu yaraan haddaan ku sheego 8,900 ay gaaraysaa intaan filinka wadnay kharashka nagu baxay haddana waxa naga dhimo waa kharash ka badan intii hawlgalkiiba hadhay oo aan ka doonayno dawladda laftirkeeda inay iyaduna qaybteeda ka qaadato oo aaminsanahay in annaan wali ulamaanaan tagin cid oo intaa waan soo wadnay annagu laakiin waxaan sanay halku ku istaago ad marka investment ugu raadisay hawlgalkii baan noo haray oo barjeexa waxa haray hawlgalka laftigiisa qayb ka ah qaybta ugu weyn ahayd miiska saraakiisha way barjeex waxa ka shaqeynayay Ibrahim Koodbur ayaa ka shaqeynayay waa in muuqaalkeedii la helaa ninkan halku ka shaqeynayay qaabku shaqeynayay dhibaatooyinkan haysta waxa kale wax nolol gudboonay annaan imika annaan culeyskeedu hayeen waxa kamid ah calankii Soomaaliya ayaa xirada ka taagnaan jiray calaamadii waxa ku ooli jirtay xisbiga hantida gacanka Soomaaliyeed even haddii muuqaalka xitaa aanu samayn lahayn waxay noqonaysaa in la yiraahdo meeshiiba Soomaaliyeed baa laga dhigay oo muuqaaladeedii dib loo soo celiyay calankii baa dib loo soo celiyay meesha xiradii baa lagu xiray waxyaabahaas waa culays aan haystay kamid tahay dadku inay laakiin la fahmaan inkastoo dawladda nimika jirta aan aaminsanahay inay dad fahansan yihiin oo dad badan oo dhalinyaro ah oo ku jirta iyo madaxweynaha laftirkiisu dad fahansan yihiin filinkan qiimaha uu leeyahay oo aaminsanahay in kaalinta ugu weyn inuu ka qaadanayo madaxweynaha hadii markaan la tagno inaan ugu diidi doono insha Allah biidnillaahi kariim waxa jira waxa sheegtay in laba meelood imika wada carab dhawday oo ah waayo sariibada idinka samaysan kara meelaha soo maray laakiin meelaha ugu daran ee ilaa hadda aan dareensanahay waa barjeex iyo miiska saraakiisha wali dawladda ma kala hadasheen in aad ku samaysaan maadaama uu film baaxadaale awadaan horta waa si wanaagsan markaad wax dhamayso aad wax qabsato ayaad oranaysaa qofkii war waxaan qabsaday waxay la qabo intii hore anaga soo wadnay waan soo dhameystirnay waxaan noo harayna waa intaana
insha allah iminka dhowaan ayaan isleenahay aad ula tagtaan oo dowladda u gudbisaan inaan helno inaan barjeex muuqaalkii ku samayn karayno iyo inaan weliba miiska saraakiisha howlgalkii ku fulin karayno aan ku duubi karayno runtii waa la ilaaliyay gurigii oo Cabdilaahi Askar ku xidhnaa mujaahidka Allah u naxariistee dhammaantood baa halkan uga waxaan leeyahay Allah u naxariisto qolkii waa la ilaaliyay sidiisii buu dhisan yahay waxba lagama bedelin muuqaalkiisa sawirkiisa oo qurux badan waa lagu sameeyay qolkii sidiisii buu hortay yahay waxba lagama bedelin miiska saraakiisha waxa laga bedelay haba yaraatay ma jirto laakiinse intii xafiisadii kordhay dawlad xafiisadii meesha oo kordhay darteed mooyaane laakiin waxba lagama bedelin muuqaalkiisa sidiisii weeyaan intiisa badan oo wadooyin loo sameeyay iyo dhir lagu beeray aad loo sii qurxiyay way jirtaa imika laakiin dhismayaashii hore waxba lagama bedelin sidoodii weeyaan dhismayaashii marka waxa culeyskan haystaa waxa weeyaan inaan helno saribada kharashka 150 qof ay joogaan iyo wixii 150 waxay isticmaalayeen howlgalkii inaan howlgalkii laftirkiisii dhaqaale loo helo waayo waxa lagu duubayaa waa 3 kameradood waa 2 drone ayaa ku jira oo muuqaalka dhulka oo kaliya imika maaha waxaan duubno waa muuqaalada dusha goosha waa in dhinac walba muuqaalkii ka muuqan karaya si wixii qof walba ay u noqotaa marka waxaan u baahanahay anagu inaan hadii Allah awood leeyahay inaan dawladda u soo bandhigno ogolaanshihii biri hore dawladdii hore waan ka codsan ogolaanshihii hadii waan loo ogolaaday inaan filimka anagu aan sameynino qaybtiisii horena qaar kamid ah xukuumadii hore ay nala joogeen goobjoogna lahaayeen waxaan kaloo isagana doonayaa halkan horta inaan aad uga mahadnaqo bulshooyinka reer Gabiley oo runtii filimka intii aan wadnayntiisii hore oo dhan waxaan ku sameynay magaalada Gabiley si wanaagsan noo soo dhaweeyay wallahi aad qurux badan waxaan Gabiley u dooranay waxa weeyaan muuqaaladii dhismaha Gabiley wuxuu eegyahay dhismihii hore Hargeysa oo xaafado dhan baa ilaa imika waxaad moodaa in aad Hargeysadii hore dhaxmarayso markaad muuqaalada aad aragto aan duubnay insha Allah anagu kula wadaagi doona hadii Ilaahay ka dhigo waxaad moodaa Hargeysadii hore marka reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen oo sharaf leh oo nala shaqeeyeen waliba iyaga iyo madaxdoodaba si fiican bay noola shaqeeyeen inta noo hadhay hadii Allah awood leeyahay waxaan doonaynaa inta sanadkan soo socda ilaa bartikiisa inaan dhameystirno hadii Ilaahay awood leeyahay inta noo hadhay inaan sanadkan soo socda inaan dhameystirno wax badan kama hadhin kan waa bishii 9aad baan galeynaa waa markaa sanad dhowr Cabdi Naasir filimkan waxaan ku galeynaa tartan caalami ah baadagta tartan caalami ah inagoo dunidii saddexaad waliba Soomaaliland joogno oo aan la ictiraafsanayn in tartan caalami ah ku galo in filimkan Hollywood iyo dadka aflaamta sameeya wax xiriir ma sameeyeen ama ogolaansho wacankaas ma idin la eeganse halkan horta waxaan noogu yimi 3 qof baan noogu yimi oo producer oo filmaanta sameeya markii ay maqleen filimka inaan nagu wadno mid wuxuu la soo xiriiray Maxamed Xaashi runtii waan soo dhaweynay way noo yimaadeen qaabkaan wax wadnay iyo sidaan wax doonay arkeen aad bay u riyaaqeen maxaa u baahantiin bay nagu yiraahdeen maxaa u baahantiin aan investment idin raadino si filimku film international u noqdo waxay markaa xitaa noo soo bandhigay inaan filimka iibino maadaama aan noo diiwaan gashan yahay inaan filimka iyaga ka iibino oo iyagu ay filimka qaataan oo sameeyaan laakiin waxaanu ka fikirnay filimka marka aad iibisaan sidii la doonaa loo isticmaali karaa waa la bedeli karaa adigu waxaad ilaalinaysaa waa dad mujaahidiina taariikhdooda waa doonaysaa inaad soo saarto halkay maalinta taagnaayeen kaalintii ay ku lahaayeen dalkan inaad muujisaa doonaysaa markaas si aan majarihii looga luminin oo wadadii looga saarin oo aan diidnay horta anagoo arkaynay filimka in dhaqaale badan aan ku helayno dadka aan nimanka noo yimaan ka helayno haddana runtii
waanu joojinay oo inaan wixii anagu aan soo saarno wax dalku leeyahay ma anagu shakhsiyan anagu iyo maxamed xaashi leenahay filimka laakiin se waa filim ay dadkan ay leeyihiin marka waxaan ilaalinaynaa waa taariikh dadkan xitaa dad badan oo reer Soomaaliland markii hore nagu yiri aan caawino waxaan uga yara joognay bal horta meel isu soo gaarsiiyay hadda dadka lacag ka qaadaan oo de filimkii ku fadhiistay xitaa de waxa la oranayaa lacag bay dadka urursadeen laakiin bal horta meel soo gaarsiiyay alxamdulillah meeshii ugu wanaagsaneed baan imika soo gaarsiinay waxaan u baahanahay waa gacantii dawladda iyo dadkeenan de reer Soomaaliland oo iyagana kaalintoodii ka qaata filimka investment buu baahan yahay sidaan ku sheegay imika investment uu baahan yahay waxa weeyaan in la helo saribada inaan helno dhaqaalihii inaan helno imika idinku muhiimsan waa waxyaabo ugu muhiimsan waa waxa adu qarashkeeda maanta waad bedelaysaa berritaad bedelaysaa waxa maanta waxa laga yaabaa mid kale waxa aan ka ilaaway shay kasta dhibaatooyinka kale si jira waxa shay kasta waqtigiisa waa inaad samaysaa sheekada waqtigu jira habeen hadii lagu sheego in filimka habeen samaysaa qaybtii habeennimada waa inaad samaysaa inaad maalintaad meel madow gasho iftiinka yaraysa maaha waa inaad habeennimo muuqaalkaas u baxay ka baxaa kii maalin duhurkii waa inaad duhurnimo duubtaa kii casarkii waa inaad casar duubtaa waayo waxaan de waa international dadku ay eegayaan waxa waqtiga filimka la qaaday casarba ma subaxba maxaad uga jeedo waqti baad haaba lagu leeyahay filimkaasi waqtigaas waa casar baa tiri casarba maahan waqti waxa duubtay salaad hore marka waxyaabaha keenaya filimkaaga in la soo dhaweeyo oo runtii filimaan aad u liito oo ka qayb gala ay kaalin gaari laakiin waxaanu kaalinta aan ku galeynaa waxa weeyaan aan hubnayn qalabka aan isticmaalayno aqoonta aan u leenahay taariikhdii oo anagu aan ognahay meesha ka dhacday iyo anagoo waliba isla goobtii joogna waxaan saaciidaya waa inta nimankii Hollywood ka socday ee aad u diideen taadeen idin dhiimayno maxaa ka soo baxay falcelin iyagu waxay yiraahdeen marka filimka dhameysaan waxaa jirta meel lagu soo bandhigo aflaamta waxaan diyaaradiinahay inaan idinku casuuno filimka marka aad samaysaan intiisa ugu horeysa trailerkiisa ugu horeeya ayaad noo soo diri doontaan waan tijaabin doonaa marka tartankaan idin ka qayb gelin doonaa annaga idin casuumayno kharashka ku baxaysa waxaan annaga idin soo diri doonaa si aad uga mid noqotaan waliba dadkan taariikhdooda in annaga nin waxa la socday reer Soomaaliland oo kamid ahaa nimanka la socday marka inay rajo fiican bay iyagu noo muujiyeen laakiin si aad bay uga xumaayeen horta diidmada aanu diidnay inaan filimka inaan ku wareejinaha waana dad shuruucda ilaalinayo filimkii inay iyagu iska samaysan karaan ma samayn karaan oo in lagu qabsanayo ogyihiin haddii kharash badan iyo wax badan geliyaan filim aan cidi u ogolaanin inaan cidina samayn karin iyaga laftirkooda ogyihiin waxaad sheegtay in 8 kun idinka galeen ilaa hadda haddaanay kaba badnayn xagee cid caawama ka hesheen xagee 8 kun runtii horta muddadaas anagu horta shaqada iyada waxay ahayd xayisiisyadaan sameynaa kambaniyada inaan xayisiisyo soo sameynaa oo xayisiisyada ugu sarreeya ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto shirkadaha ugu waaweyn oo xayisiisyadooda annaga gacanta ku haynaa oo sameynaa kharashka naga soo galaana dib waxaan u gelinaa qalabka ama waxaan u gashanaa kan jira kharash dibadda nooga yimaada ma jirto may kharash dibadda nooga yimaada ma jiro waa anagu waxaan qabsanaa xafladaha aan waxaan ahayn kambanigii ugu horeeyay diyaarad duushooda wax duubta ee Soomaaliland keenta muuqaalada aad daawateen ee Hargeysa Burco Berbera gobolada oo dhan muuqaalada aad aragtay TV-yada xitaa isticmaalaan wax cid duubta anaga muuqaalkan ugu badan ee imka aadka loo isticmaalaa waa kan Gibiley Hargeysa iyo Berbera oo Berbera dekada telefishinka aad aragtay Berbera hadii maanta laga hadlayo muuqaalka uu qaatay dusha laga duubay dekada oo dhan anaga sameynay muuqaalkan Gibiley iyo Hargeysa ee kuwa ugu quruxda badan kamid ah iyaga anaga sameynay laascaanood isagana muuqaalkiisa anaga soo duubnay ceergaabi iyo daala muuqaalada ugu quruxda badan iyo gudmad biyo casmeelaha ugu quruxda badan anaga ka soo duubnay boorame isaga laftiisa muuqaalada kama iibiseen ma iibina anagu cidna kama iibino waa siisaan cidna kama iibino anagu waxaan ugu talagalnay bulshada reer Soomaaliland inay daawadaan dhulkooda cidna lacag marka waxay noo fududeysay in dadkuna aaminaan inaan muuqaal qurux badan sameyn karno xaflad kasta oo 18 kameeya waa duubtaan
muuqaalka ugu badan la qaataa waa anaga kaan nagu duubno TV-yada oo dhan muuqaalada ka baxa marka TV-ga qaranka laga reebo oo isagu dee mar walba isagu qalabkiisa dee meeshii kaansada inta kale TV-yada kale waxay muuqaalka qaataa anaga muuqaaladan aad aragtay dusha laga duubay oo dhan 18 May oo dhan cid samaysa anaga haday gudaha iyo dibadba tahay marka dhaqaalaha naga soo gala meesha ayaan ku kabnaa oo intaan ururna haddana waxaan u baahanahay ku soo iibsanaa waan gartay waxa 3 sanadood filmka soo wadeen 50% waa samaysay lacag badan bay idinka gashay ilaa hadeer caqabadihii ugu daraa ee idin soo maray iyo kuwa aad filaysaan oo inkastoo sheegtay kuwa aad deed ku soo socda haddana caqabadihii idinku daraa iyo sida wax lisheen horta caqabadaha ugu waaweyn ee ugu daran waxa weeyaan helitaanka xog dhab inaad xog dhab hesho ayaa horta caqabada ugu weyn ah dhaqaalaha ka sii weyn raadinteeda ayaa dhib waayo waxaad arkaysaa 300 qof waliba ku sheegay kooranay sidan ahayd aniga joogay aniga caawiyay maalintii baxayeen gaariga aniga saaray halka markay ka baxayeen aniga la joogay hawshooda qoryahoodii wuxuu aniga u ururin jiray ana hawsha la waday laakiin sidee dad ku jira shaakadii ay dee mujaahidiintu ka sheekeeyeen intii dhimatay iyo gabadhii mujaahidkaba dadan ku jirin weeyaan laakiin si xogta dhabta inaad hesho ayaa muhiim ayaa ugu caqabada ugu weyn ah talabaad waxa weeyaan in atmosphere yani bi'ada aad ku dhexnooshahay in wixii kula fahmaan dad baaba kula yaabaya dadka waaweyn film baan sameeynaa leh ma wax kale qabteen ay waayeen bulshadii aan kula fahmin bulshadeena waa dad gabayada wax ku fahma laakiin dad muuqaalka wax ku fahma maaha iyadana caqabad bay nagu ahayd dhaqaalaha laftirkiisa oo caqabada ugu weyn ah oo marka aanad waxayn filimkii dib baad u dhigaysaa muddo intaad dhaqaalaha u helayso oo iyadana laftirkeeda qayb ka noqonaysa marka caqabadahan haystay kaas ka mid ahayn inkastoo aanan dawladda aanan wali aanan u bandhigin oo aanan oran naga caawiyo ama cid kale ba aanan u bandhigin haddana caqabadaha naga haystay kuwaas ka mid ha runtii ma sahna sida film loo sameeyaa siba ruux aan hore u sameyn jirin oo qalabkiisii hayn oo ka bilaabaya meel hoose aad bay u adkaanaysaa bal haddaan intaa aan kaga gudbo waraysiga qaybahan filimka laftiisii bal si yaroo guud siduu u dhacay filimka magaciisii iyo halku ka bilaabmayo bal dadku siday maaragtay filimka ugu soo dhawaadaan horta filimkan howlgalkii birjax baa la dhahaa howlgalkii birjax ayaa la dhahaa filimka filimkan wuxuu daaran yahay niman dhalinyaro oo u adkeysan waayay dhibaatadii markaa halkan ka jirtay markaa mansab haystay oo xilal hayay oo aan markaa dad aan ahayn dad way kala duwan yihiin dadku ma ahayn dad meel suuq iska jooga dad xilal hay ahaayeen dad xilal sare hay ahaayeen marka eegto nimankii asnamay horeeyay baxay rag Cabdullaahi askar oo kale wuxuu ku maqnaaba seminar buu ku maqnaa haddana markuu yimi wuxuu toos ugu biiray asana buu ku biiray yani maxaa keeni kara in qof isagoo seminar u baxay oo darajo sare haysta oo dhalinyaro ah oo mustaqbal hiigsanaya inuu jabhad bilaabo marka qof walba calaamad su'aal buu ku tahay ninka maxaa ku kalifay waxaa la mid ah rag kale la socday waxaa kale jirta nin la jecel yahay oo Hargeysa iyo ciidamadaba laga jecel yahay in uu haddana isagu adkeysan waayay inuu ka doorbiday bixitaanka inuu halkan ka shaqeeyo isagu xerada jooga ayuu ka tirsanaa marka ciidamada sanan taakulaintooda hubkooda rasaastooda warbixinada qaabka wax loo fulinayo wax oo dhan oo halkan diyaarinayay marka nimankan howlgalka horta ay u soo galeen dad badan baa siyaabo kale uu ka sheega laakiin xaqiiqda raggan waxay u soo galeen waxay horta inay gaani nolol ku qabtaan ama dilaan marka lagu film ka bilaabmaya aad ka bilaabaysaan qaab maartay
dadka u fahmaan nimankan filmka daawanaya kale nimankan waxay ka soo baxeen magaalada gaashaama ka soo baxaysan gaashaama nimankaas ka soo baxeen waxay soo mareen markaa dhul qarfa gawaari ay dushooda soo fuulayaan oo ma aha waqtiga gaari raaxa ma jirin gaari dadana ma jirin gaari arisida iyo dad safar u doonanaya magaalada ay soo dhaxraaceen iyagoo siigale burcay ka soo degeen burcay hadana ka soo amba baxeen ilaa ay Hargeysa ka yimaadeen sidee u soo socdeen deetana iyagoo aan meedmeedho waxay toos u yimaanayaan gurigii Allah u naxariistay Cabdullaahi Ibrahim Koodbur kadib diyaar garowbe sameynayaan qaabkii wax u sameyn lahaayeen qaabkii howlgalka u wadeen nimankaasi niman magacyadooda xitaa ku jooga ma aha oo magacyo kale ku joogan marka ay filimka tahay marka sheekada tahayna way kala duwan tahay kadib howlgalkii iyagoo ku dhex jira howlgalkii uu socdo ayaa Cabdullaahi Askar runtii ay noqonaysaa in la qabto waqtiga Cabdullaahi Askar la qabanayo waa waqti habeenimo isaga laftirkiisa uu ku jiro usi howlgal ku jira si qaabkii ay wax ugu fudaan in habeen wax gali karaan inay maalin kaliya inta iyagoo hawshoodii ay u yimaadeen wali ku dhex jira ayaa Cabdullaahi Askar nasiib wanaag rag ciidamada kamid ah si kama iyagoo aan garanayn xitaa ay qabanayaan waxay ka helayaan markaa baaskoolad waqtiga hadii aan markaa baaskoolada ka helin lama garteen laakiin baaskoolada ay ku arkeen iyo baaskoolada baaskooladan markaa ciidamada Soomaaliya markaa aanay isticmaalo ka duwan qoystay waxay ku xireen markaa meel center ah centerkii markay ku xireen subaxdii dambe qaar garanaya oo isla dad reer Soomaaliland oo dadkii ka shaqeynayay centerka ka shaqeynayay ayaa garanaya saasa loo dhaadhicinaya markaa Cabdullaahi Askar markaa maadaama howlgalkii hore uu dhicsoobay howlgalkii wuxuu isku bedelayaa markaa badbaadintiisa waayo in gaani la dila waxa ka weyn in berri la soo saaro 12 Abriil ah Cabdullaahi Askar la soo saaro nin asana ma haba la qabtay markaa sharaf dhac ka weyn markaa ma jirin oo sarkaal ahaa oo rag lagu taamay ahaa ay waliba aqoon fiican ay u lahaayeen nimanka saraakiishi oo runtii ku weyn Cabdullaahi Askar nin aad ugu weyn ku ahaa markaa inay dilaan waxay ku noqonaysaa asana iyo bulshadii markaa taageersanaydba dhabar jab marka waxa laga yaabaa inay howlgal dambe xitaa ku yimaadaan oo aad u dhib badan lahaa marka deetana si ay markaa hadaba kii uga tanaasulaan ay sameeyeen inay isaga la baxaan ragga markaa meesha maraya waa 13 nin ayaa markaa hore meesha marayay qaar baa markaa gawaaridu markay ka xumaadaan meesha kaga tagayaan marka aduu howlgalkii deetana sidii uu dhacay labada group ay kala haayeen sidii ula baxeen markaa taana waa arrin xaalad aad u adag waa in la helaa waxa ku jirta action ah qofka wajigiisa xabada dhacday qoriga markay ka dhacday sidii u dhacay ciidamada meesha jooga hubkay haystaan wixii oo dhan marka waa in kameradan sare dusha ka duubaysa oo iyadana 4K oo muuqaal fiican sameynaysa kamaradahan hoose intaba waxay qaadanaysaa dad baa arkay in maalin kaliya lagu dhameyn karayo xitaa laakiin muddo qaadanaysa maanta waxa laga yaabaa inaan qaadano oo kaliya in adigoo socda xafiiskan gal xafiiskana ka soo baxay intaas muuqaal aan qaado berri waa inaad intii xidhnaataa halkii soo martaa waa inaan diyaariyaa muuqaalkii kale saa dambe waa inaan diyaariyaa labadii gaari halkii kale yaalay muuqaalkoodii inaan qaato marka adigu ma hawl yara dadka imika dawladeenan oo dawlad aqoon fiican oo leh imika runtii muxuu ahay filimka iyo taariikhda iyo waxa la sameeyo dawladana waliba waxay u badan tahay dhalinyaro runtii waana ku amaanaya madaxweynaha dhalinyaro u badan tahay dhalinyaradina waa dad kula fahmaya caqabad kasta oo timaada haddana waa waxyaabo laga gudbi karaa jirta Hollywood ba ma tagto goobta laftirkeeda goobtii wax ka dhaceen waxba laguma sameeyo laakiin waxa la sameeyaa meel u eg maraan markaa qaabkan imika kuma sameyn karayno aniga laftirkeygana ku leh kuma sameyn karna imika laakiin waa inaan gaar u qaadanaa muuqaal gaar waa in la qaataa oo matalaya in goobtaas ay goobtii tahay laakiin goobta lagu matalaya miiska saraakiisha noqonaysa howlgalka waa in meeshii rasmi noqotaa dadkuna waa meel ay wada garanayaan meel aan been ka sheegi karin weeyaan
برجيح ما أنت قف هرجيسة شوجا ما رئيسه ما لنا وحرد برجيح عن قرنين ميجرتو يقابك ولسنتهاي مركا ميل aan ahayn kuma sameyn kartid marka hadii filimkaaga si dhab ah u sameynayso marka horta waan goobihi kuma tishaa taana insha Allah waxaan rajeynayaa in dawladdu insha Allah markaan codsigayga u gudbin rasmiga inay naga aqbali doonto dawladdu hore waan u gudbinay inaan filimkaaga wadno doonayno inaan wax qabano runtii xitaa waxay noo ballan qaadeen inay nagu caawin doonaan ciidina la matalaysay oo filimka laftirkiisa cidina la matalaysay inay nagu caawin doonaan oo ciidan ahaan iyo qalab ahaan inay nagu caawin doonaan laakiin sidee dawladii way tii hore way bedeshay annagana qoraalka ma harin laakiin tan laftirkeeda waa dawladii hore iyo tan waxba ma sii kala hadee waa hal xisbi baa wada haysta marka waxaan jecelahay iyaga laftirkeeda inay noo ogolaan doonaan hadii Ilaahay ka dhigaha 3 sanadood filimka soo waday 3 sano soo waday sanad iyo xoogayna waa ku haray sida aad u rajeynayso insha Allah hadeer niyada u seed alxamdulillah wallahi horta mar walba anigu niyadeyda aad bay u fiican tahay aniga horta waxa bay iga sii adag ba filimkan runta marka laga hadlo yarka aan ku sheegay maxamed xaashi inuu filimkaasi soo baxo xitaa waxaan ku yiraahdaa ka horeysiino filmaan kale oo ah oo ka yara fududkii jasiirada dadka lagu xasuuqay iyo kii jeelka Madheera oo sheek ahaan way ka duwan kan uu ka saameyn badan yahay yani waa filim dhameystiran oo taariikh leh oo dhacdo rasmiyad matalaya in laba dawladood isku darsameen labadii dawladood tana dhibaato ka timi dhinac ay noqotay dawladii askarteedii dhinac noqotay xukuumadeedii dhinac noqotay madaxweynadeedii dhinac noqday ra'iisul baarlamaankeedii dhinac noqday dadkii dadana la dhibaateeyay cuna qabateen ku timi yani xitaa waxyaabo anshaxa aanan ku dari karin baa jirta oo ah in dumar la dhibaateyn jiray in dad si silaca loo gubi jiray waxyaabahaas oo dhan baa jira oo muuqaalada bini'aadanimo aanad aad u xitaa sameyn karin laakiin sidee inaad muuqaalo yar ka soo qaataa hor dhac filimka oo kale ayay qayb ka tahay maxaa keenay in hawlgalkan yimaado maxaa keenay in Soomaaliland dawlad noqotay u hilowday in walaaladeed la midowdo si ay saddexdii kale ka maqnaayay u hesho saddexdii kale markii ay la waayay labadii dawladood ay isku darsameen dawladii dhalatay dhinac wada noqotay haddana dhibaatooyin badan iyo tacaddi badan kala kulmeen deetana ay noqdeen inay markaa gumaysigan iyo waxaan iska dulqaadaan deetana rakaceen xabsi la galay dil lagu mutaystay qoomtu wax muujinaya inta ugu horeyso oo dhan oo sheeka ahaan laakiin muuqaalada wixii dhacay intii laga hayo aan ku bandhigayno si dadku u fahmaan waxaan horta nimankan maxaa ku kalifa hawlgalkan inay intay iska yimaadaan ninkii dhammaayay guutadii 26aad haystay oo ah gobolada waqooyi oo dhan ninkii xukumayay yani president oo madaxweynaha inamada saddex inanoo intay u shiraan yidhi aynu qabano ama aynu dilno ama aynu la wareegnaba dalkaba maxaa keenay taasaa ahayd alxamdulillah imkana waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan soo socda dhamaadkiisa filimkaasi inuu naga gabagaboobo waxaan rajeynayaa waliba in muuqaalkiisa soo bandhigiisa halkan mooyaane in filimkan aanu horta u diri doono qolada waa urur qabta filmaanta London Festival baa la adduunka oo dhan baa filmaanta keena marka inaanu dirno deetana aanu ka qayb galno idinkana waxay idin noqonaysaa magac annagana magac bay noo noqonaysaa dadkan taariikhdoodii iyo dhibaatada caalamka ka qarsoona wax aan soo bandhignay noqonaysaa oo waraysigoo maartay soo maartay imika soo dhadhawaad noqon doona maadaama filimka baaxadda leh imika ku dhiirateen inaad samaysaan 100% aad samayseen waxaa jira hawlgallo kale badan way ku dhiirigelinaysaa in aad samayn kartaan anigu soo imika ku sheegay waxaan mararka qaar jecelaystay inaan si kuwii hore ka horeysisaan inaan qaar kale ka horeysino laakiin si filimkan ka saameyn badan waayo wuxuu ka saameyn badan yahay filimkan halka uu ka dhacay waa xaruntii dhammayd taliskii ciidamadii 26aad oo runtii ahayd ciidankii labaad ee Soomaaliya ugu weyn taliska ugu weyn ee gobolada waqooyi ahaa waxaana haystay nin runtii la oran karayo siyaad barre uu ka ilaalo badnaa marka loo eego cidda sameynaysay filim iyo halka lagu sameynay waa halkii xuduntu ahay dawladda sirdoonkeedii joogo
dabarjabinteedii leh muxuu ahay booliskeedii cid walba ay joogto dee waa meesha keliya haddana laba qof oo wada socda oo sheekaysanaya haddii la arko laga shakiyi jiro la xidhi jiray marka dee saamaynta uu kaga yeelanaya waa taa ahaa ugu dambeyntii filimka anigoo waraysigan filimkan howlgalkii miiska birjeex mise miiska saraakiisha howlgalkii birjeex baa maxaa loogu magac dartay anoo soo koobaya kolley waxaad u baahan tahay in aad kelmad ka tidhaahdo oo aad halkan u mariso warbaahinta bal waxa aad ilaa haddeer is leedahay waa u baahan tihiin maxaad kula wadaagaysaa kelmadaada ugu dambeysa dadka runtii ta ugu muhiimsan aan doonayno inaan bulshada la wadaagno waxa weeyaan horta marka hore inay nagu dhiirigeliyaan filimka inaan dhammaystirno dhammaystirka filimka aan dhammaystirayna ama filim anagu keligaya wax noo yahay dhammaantiinba wax idin yahay dowlad iyo shacabba filimkan marka waxa aan anagu aan doonaynaa inaan waxyaabaha kale aan doonayna aan fariintaan idin soo gaarsiinayna waxa weeyaan filimkan intii ugu badnayd waanu samaynay shacab iyo dowladba taageerada ay nagu taageerayaan kasoko waxaan u baahannahay investmentka aan u baahannahay sidaan idiin soo sheegay 50% filimka uu samaysan yahay laakiinse 50ka hadhay ayaa wuxuu dhigmaa 3 meelood filimkii 3 meelood oo kale oo filimka 50ka kale ayuu dhigmaa oo howlgalkii in la helo gaadiidkii waqtiga la isticmaalay waa inaan soo iibinaa gaadiidkii waqtiga ma jiraan waa tiyotooyinkii waqtiga bariga la isticmaali jiray hadda maanta ma jiraan inaan gaadiid baabuurta soo iibsano inaan helo dharkii la xidhanayay waqtiga inaan helo guryaha agabkii waqtiga guriga yaalay waayo waqtiga guryaha inoo yaala maanta guriga waxa inoo yaala fadhigan aad arkayso sharaxaadan aad arkayso waqtigaas ma jirin waxa lagu xirin jiray waxaan qadiifadan dhulka la dhigay oo halkan lagu xiri jiray fadhiyo yar oo Sacuudiya hadii dadka qaar inay helaan fadhiyada suurtagal in horta la helo waqtiga wixii la isticmaali jiray oo in dib anagu aan u sameynaa marka waxaan inaga galaysaa waa kharash aad u badan dhaqaale aad u badan marka dawladda iyo shacabka waxaan leenahay sidii filimka aan u dhameystiri lahayn inaan gacan naga siisaan oo idinkoo ugu weyn ay tahay inaan ugu dhiirigelisaan horta filimkaasi inuu dhamaystirmo soo baxo talabaadna ay tahay in dhaqaale ahaan nalaga caawiyo ma hal lacag yar runtii hawlga inta aan sameynayno suuqaas oo kaliya maalintii markay u yaraato 80,000 ama 90,000 ayaa suuqaad iyo dadka waa inaad lacag siisaa 150 qof oo meel isugu keentay oo xukuumadda talaya maalin oo dhan ku fadhinaya kharashkooda waa inaad diyaarisaa dadkeenana dad u bisil maaha inay filan sameeyaan qof waliba waa inaad heshaa dadku ogol oo aad soo baridaa tiraa war filimkan ila samee lacagtaas aan ku siinaya intaas saacadood baan ka iibsaday xitaa aad u sheegtay saacadaha aad meesha qofkaas ku fadhiyo waxa waliba aad meesha ku yaala maalinta aad iibinayso xitaa qaado adiga iskale ama hilib ha noqdo ama khudrad ha noqdo yani qofka inuu wixii isagu leeyahay dhaqaalaha ku baxaya runtii markay ugu yaraato 100,000 kama yaraanayso howlgalka gaadiidka la soo iibinayo waqtiga baabuurtii aan imika jirin kalarkii waqtiga baabuurtu lahaayeen waxa iyadana ugu sii weyn dhibaatooyinka diriiskii marka ay xidhanayeen ciidankii Soomaaliya diriiskii ay xidhanayeen oo astaantii Soomaaliya ku taalo halkan garoon yar baalkii yar halkan ugu dhigan xidigta Soomaaliya halka kaga taala marka waa in la helaa ciidankan meesha filimka kula matalaya waa inay xiran yihiin ciidankaasi waa inay xiran yihiin marka sameeyntooda alaabta sameeyntooda waxa in meel inoo yaala ma waa wax la sameynayo oo xidigihii la sameynayo oo la sameynayo calaamadooda yar la sameynayo dharka maanta inaga badanaa saraakiishan xidhaan oo laakiinse ka yara dhuuban oo qaab kale u sameysan bay ahaayeen tarkalka dharka waa inaad iibsaa waa inaad soo tushaa qof walba adigoo aad waliba waa in la ekaysiiyaa oo diwaarla inta la geeyo la ekaysiiyo lagu cabiro isaga uu noqdaa marka ninkan gaani matalaya waa inuu gaani halkan taagan yahay qofkan Ibrahim Koodbuur matalaya waa inuu muuqaal ahaan la oran karayaa ninkaas Ibrahim Koodbuur waa looga samraya ninkaas waa nin matali kara Cabdilaahi Askar ninka matalaya waa nin isna sidaas la oran karayo ninkaas wallahi waa
ها ومثلي كريا ودي ولقى قنع كريا أنا وإكانين isagii ahaan laakiis waa nin lagaga samri karo oo loo karo wallahi kaalintaas uu buuxiyo qofka marka diriiska uu xiranaya waa inaanu diriiska noqon baalkii marka waxa soo dhaqaale u baahan yahay walaal dhaqaale u baahan yahay runtii qaadka kulliyada lafteeda in dadkii ay diriiskii Soomaaliya la dhex marayo dulqaadkeedii inay yeeshaan wallahi horta dulqaadkii aad buu horta u yaraanaya laakiinse waxaan insha Allah naga support karayn doona dawladda kulli meel marka film matalayo dad badan oo dhex marmaray iyo xasaas ka jira marka si xitaa dadka laftirkeeda aan filmka ku matalayn inaan maalintaana loo xidho oo dawladda insha Allah aan ka rajaynayno inay hadii laamid noqoto hadii xiriyaha noqoto hadii suuqa noqoto meeshaan ku matalayno inaan cid kale soo celin insha Allah iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay dawladda naga caawinayso aad baan santahay intaasi waxa inoogu dhamaaday waraysigii hawlgalkii Barjeex oo aanu ka qaadnay Cabdinaasir Cumar Cilmi daawadayaal waraysigan mid lamida intaan ku kulmi doono waa aniga iyo warbaahintii Toga Hero idil amaanada iyo ismaqal dambe waxiisale